hogaamiyaasha maamulka Tigreega ayaa waxa uu wacadku maray inay sii wada doonaan dagaalka ay ka raadinayaan xaq ay dadkoodu u leeyihiin ay ka tashigooda xilli ay dowladda Itoobiya sheegtay inay ku jiraa joogto isla markaasina ay ugaadhsanayso hogaamiyaashii maamulka Tigray maalintii kadib markay dowladda federaalka Itoobiya sheegtay in la wareegtay magaalada madaxda Tigray ee Mekelle lama ogola yahay haatan halkay ku sugan yihiin hogaamiyaasha gobolka Tigray oo hogaminaya Dibrashan Gabri Michael Dibrashan ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in war dhaqaaqa TPLF ay si wada doonaan dagaalka dhanka kale safaaradda Mareykanka oo ku leeyahay dalka dariska ee Itoobiya Eritrea ayaa sheegtay in lix qarax laga maqlay caasimadda Asmara shalay galinkii dambe ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa ku tilmaamay hoggaanka Tigray inay yihiin dambiyeliyaal xilli dawladda federaalka Itoobiya ay sheegtay inay la wareegtay caasimadda Tigray ee Mekelle ayaa waxa uu abiye qorsheynayaa inuu beddelo maamulkii hore ee gobolkaasi lana dhiso maamul cusub balse hoggaamiyaasha Tigray ayaa waxay ku gacansayeen hadalkaasi kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya arrintani waxay muujinaysaa suurtagalnimada dagaal jabeed oo ka bilaabma gobolkaasi ay colaaddu ka helcayso waxaa adag in la xaqiijiyo wararka gobolkaasi laga heliyo maadaama ay isgaarsiin togan tahay weli dowladda Eritrea oo horay TPLF ugu eedeysay inay dagaalka qayb ka yihiin ayaa waxa wararku sheegayaan in qaraxyo weyn laga maqlay balse ma cadda waxa qaraxyadaasi yihiin xoogaga TPLF waxay hore madaafiic ugu garaaceen caasimadda dalka Eritrea gudiga fulinta ee deegaanka ismaamulka Tigray ee dalka Itoobiya ayaa bishii September ee 2019 sheegay in go'aan kasta oo golaha federaalka Itoobiya ka soo baxa lagu joojinayo doorasho ka dhacda deegaankaasi uu la mid yahay dagaal la ilaamiyay oo lagu soo qaaday deegaanka Tigrayga shacabka Tigraygu waxay xaq u leeyihiin inay doortaan cidii hoggaamin lahayd halka la rabay in la dhiirigeliyo in la carqaladeeyo doorashada waa mid kulid ah geedi socodka dimuqraadiyadda ayay ku raadin warmurtiyada ay soo saareen hase yeeshee golaha ayaa go'aamiyay in dowladda iyo maamulka ay sii hayso muddo aan loo caymin iyagoo oo amar ku bixiyay in doorashada dib loo dhigi doono sababo la xiriira fayraska corona arrintaasi ayaa horseeday xiisadda weyn ee ka dhex bilaabatay xukuumadda abiyah iyo maamulka uu hoggaaminayo Dibrashan Gabri Michael gobolka Tigray ayaa loogu dhawaaqay in doorashada aan dib loo dhigi doonin waqtiga sharciga ah taasi oo horseeday ismariwaaga baaxadda leh maamulka Tigrayga ayaa dhankooda ka dhiga fureystay digniinta ayaa fariimaha uga imanaya aqalka sare gudiga doorashooyinka qaranka Itoobiya iyo soo kala dowladda dhexe ee dalkaasi doorashada guud ee dalka Itoobiya ka dhici lahayd bishii September 2020 ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka safmarka ee coronavirus iyadoo labada aqal ee dalkaasi cod waxa ku ansixiyeen doorashada dib loo dhigo 9 bilood ilaa sanadka dambe xiisada taagan waxay sare u qaadisaa cabsida laga qabo in xisbiga Tigrayga ee TPLF uu talaabo qaadi karo sameynta maamul gaar ah oo ka madax banaan dowladda federaalka Itoobiya siyaasiyiinta TPLF waxay mar walba ku celceliyaan inay diyaar u yihiin sidii maamulkaasi oo xad wadaag lahaa dowladda Eritrea uga sii mid ahaan lahaa Itoobiya laakiin waxay hoosta ka xariiqeen inay difaaci doonaan waxay ugu yeereen ismaamulka iyaga u gaarka TPLF waxay marar dowladda dhexe Itoobiya ugu eedeysay inay wado qorshayaal ay ku weerareyso gobolka xisbiga TPLF ayaa wadada dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhawaad 30 sano markaas oo xilka qabtay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya imika maamula ee Dr. Abiy Ahmed 2018 Hamza Dalxa wararka telefishinka madaxa banaan Star TV.